بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسود وهذا برنامج كهرة وأنو قسم إنه إن ورمرتيت كسو بحي ورقبلت كهجام يشودا إيه ودم هذا إيجاد اللي هو هل يا أرنت سوماليا سيد الله سبحانه وحى مغتا إن حيسدك لتون أي سوابين ورمرتيت كاسي كنتي مركي مامل قبلات كا جبلان مدحوين احمد محمد اسلام احمد دوبي اي ايغو سوين ان اوغو حمادين دقن كا دولد جمهورية فدرالكا سوماليا اي كو ادن ان دولد قبلات كا اما مامل قبلات كا قد واقين مقالادا كسمايو حدبا وحا يسوكو تغي مدحوين ياشا ودمدا ايغاد اي كمديهين مدحوينها ودن كا يوغاندا يوفيري مسافيني مدحوينها ودن كجبوت إسماعيل عمر كيلي مدحوينها ودن كينيا أهورو كينياتا إيو ولبا مدح كلا أو كتر سنة أورك وبلاد كإيجاد وحا كلاو كلان كاسكا قيب غلا قدومي كحاقين كا أورك ميدوغا أفريكا إيو تنجريها دولادا تاليانيغا وجوغا مغالادا أدس آبا أيا كقيب غلاي إيو حبنا كلا أو كتر سن باشا عالم كا سيدا سيدراد دي برنامج كان أنو كوئيغينو een igaad warmurteedka kasoo baxay iyo sida uu saameeyay urur gobolada jubooyinka ayaanu ku eegayna hadaba waxa barnaamijka aanu ku wareysan doonaa oo hadda khadka taleefanka ee magaalada Addis Ababa si toos ah u jira afayanka dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya engineer Cabdiraxmaan Yariiso waxa kale oo aanu wareysanayna madaxweynaha maamulka goboleedka Jubaland أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أو جوغا مغالادة كسمايو وحاق ما انتجرتي إن أي سو سارعن ورسحافة دا كلول أو أي وغسو أرجي دان دولد دا سوماليا حدبا انتان أقلن قدب بدكالي بل إنجنير يريسو أو خدكا تلافن كا ستوس أجران ويتيو إنجنير يريسو وحاد كوران تابل أن مدحوين ياشا ودامادا إغاد أدو سو كوبا يوور مرتياد كودو محول لحيريري. بسم الله الرحمن الرحيم وصاو شيختي ورحلاش إيقاد وحيسوبي مالين إني كوضة هدلان واربحين أي سو سارين محوها بودي إيقاد خسو على الله دري ولين سو إنديان عرماها خسمايو كوة سنتقي مقدشو دولة الأخو المي كدبنا إيو بقرد بلشادة كدبنا تقي مقالد خسمايو لانا كل مي مارك بينا إباكا لدوان بلشادة وربحت جودي أيه مدخلينياش دقي سنين كتبنا مخي أراد للتحصر كتب وحي صوصار والمرتيد أو الدمان مدخلينياش إذا تكوى دمي دي سيه أو أي مارس أي كتا غيريان دولة الفدرال في سوماليا وبرشياش إذا أو أي كمي دهيد أنا جمهور الفدرال في سوماليا مدن حدن سيد محمود أو أشعري مدخلينياش إذا إنه دونيو بعد ما حالت دي كسمايو يدعو يدعي كجب إن حل وارلو باهي حل كرو كجرو دي فنشيسي من نبضين وذل حضل إيو إن مارن كي دريق السحدة أما أنه غطور وافز وافجين تا دستور كا عندك سني إيو إن دولدو أي تهي عدة ما نديكو هاي شفا إن أي سميسو معمولو شعب كونا مارن كي لغدب قليو أي معمولاس إن نغدان معمولو شعب كو يجب أسكو دورتان لكن كل إسان بسرعية دي ينظام كل حاجة لها في كان هدو الروف غادو فوضو اللي لا تبقى سنة بسوجة من مخصوص دي وحان أرانك مع شركة إيجاد وقو أها جد مدحيناش كود اللي يستيان مدحيناش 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 فدرالك كدبنا أي آديات أخرى غيرين إنجنير واتا إنجنير وحا والمرتياد كمركي عن أخريني وقدبادة كمدة وحا كمدة إنشير تبوشي سين الله سمايو ان dhinacyada kala duwan ee gobolada Jubooyinka ayaa ka mid ah laakiin waxa kale ku sii jirta in dawladda Soomaaliya ay dib u shiida sameeyso iyadoo taageero keenaysa dhinaca wadamada IGAD marka shirkaasi ma wuxuu yahay shir ay dawladaha IGAD qudhoodu ay wali maaragtay dawladda in kala talinayaan qaabka ay u sameeyneyso maya shirka dawladda baa hoggaaminaysa dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaxaya رودي إيجاد معلم عدل ودمر إيجاد رودي كاريل مغلا كتاتين مدغالا كي كوحي على الشباب لما كان ديار في سوماليا يعني دي سكيبات لو دي كوحي دمبال سوعليو
ayay maaragtay waxay qorsheeyeen inay ku taageeraan dawladda isla markaana wax laalo wixii tafaasiil ama saacidaad u baahdaan dawladda ay ka siiyaan, laakiin waa dib u heshiisiin dawladdu ay maaragtay u dhageyso shacabka Soomaaliyeed. Laakiin dhinaca Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxa ay leeyihiin shirka IGAD ayaa isugu yeeraysa dhinaca maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda, meel kasta uu ka dhacayana waa tegaynaha dhaheen shir noocaasa unbaa la sameynayaa bay yiraahdeen. Arrinta noocaasi miyay jirtaa? Runtii casana waxa waaye Axmedow, runtii waa mas-uul Soomaaliyeed, waa runtii shaqsi aad iyo aad maaragtay qeyb uga qaatay dib u xoreynta dalka, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Dowladdu waxay aaminsan tahay in Kismaayo in laga xoreeyo oo shacabka Kismaayo nabad iyo ku noolaadaan. Axmedow qeyb weyn buu ku leeyahay. Saas markaa ka baxo, annaga waxaan doonaynaa in shirku uu noqo shir Soomaaliyeed dib u heshiisiina. Ujeedadeennana waxay tahay in maaragtay la helo nidaam iyo kala dambeyn oo ku dhisan rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana runtii bacdama iyadii mandate loo siiyey inay iyadii waddo makaani, waxaan isleeyahay labada dhinacba sheysu ma diidana shacabka Kismaayo iyo shacabka deegaanada Jubbooyinka iyo Jaraba ma diidana in maamul kastoo la dhisay dastuurka la waafajiyo, ma diidana in dowladda ay maaragtay roolkeeda ama kaalinteeda ay qaadato. Marka intii unbaa la rabaa dowladdu si sideen u hagaajinaa shirka Kismaayo ka dhacayna u noqdaa shir la waafajiyo shuruucda dalka, dowladduna ay hogaamiso, intaas ayuu yahay qorsho. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaali meel kastuu joogo taas ugu riyaadayo. Waa tahay hadalka madaxweynaha ama khudbadii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd in uu yiri maaragtay wafdigii aan dirnay 15-kii bishan oo isugu jiray baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee tagay halkaasi ciidamada Kenya ee jooga magaalada Kismaayo si fiican ulama dhaqmin. Marka mar hadduu hadalkaasi madaxweynayaasha hortooda ka yiri, soo ma ahan eedeen dadban oo loo jeedinaya dowladda Kenya? Maya, hadee annaga waa dowlad waxaan nahay runtii u taagan arrimaha danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay wixii ka jirana in maaragtay si saraaxad leh maaragtay madaxweynuhu sheegayna runtii waxay ahayd tallaabo muhiima, kadibna isla markii waxaa jirtay tallaabooyin muhiima oo halkaas laga qaaday oo maaragtay maamulkii dowladdana runtii aada moodaysaa hadda in si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Marka arrimahaas dhan waxay tahay in madaxweynuhu wuxuu uga hadlayaa wafdiga, wuxuu uga hadlayaa shacabka deegaanka. Marka ma filayo inay tahay arrin un u dhigtay, laakiin waa si un saraaxadi ku jirta. Waa tahay mar haddii ay maamul goboleedka Jubbaland ay kasoo horjeedaan nidaamka aad wadaan iyo aydin arkaan dad faragelinaya oo maaragtay caqabad ku ah dhinacii maamulkii iyo shirkii ka dhacay jaamacadda oo madaxweynaha lagu doortay, waxyaabahaas hadday arkaan maantana wafdi wasiira ah ay damceen inay tagaan magaalada Kismaayo islamarkaana ay ka baaqdeen, sideed u malaynaysaa inaad dowladdu ay dib u heshiisiinta u samayn karayso? runtii ani waxaa aaminsanahay shacabka Jubbooyinka iyo maaragtay Jaraba ama dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maaragtay shacab ka hor yimid go-aanka IGAD ama dowladda inay maaragtay kaalinteedii qaadato oo shacabkii u adeegto ilaa hadda ma hayo. Meesha aad ka teegtay in maaragtay la diidayna ma arag. Ani waxaan maqlay in maaragtay Axmed Madow uu soo dhaweeyey go-aanka IGAD, waxna shaqsi ma aha, yaanan shaqsi ka dhigina. Waxaan rabnaa annaga maxaa dan waa shacabka Soomaaliyeed sideen u gaarnaa xal waara. Soomaalidan ogow xasanaadow, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay soomaalida xalkeeda Soomaalida unbaa xallin karta. Marka wax kastoo na dhexmaro, annaga waxaan rabnaa Soomaali ahaan in la fiiriyo dhanka wanaagga iyo maxaan qabsan karnaa iyo sideen uga hortegi karnaa wixii qaladaadkii 2023 soo dhacay. Marka waxaan isleeyahay cid isku khilaafsan in maaragtay shuruucda la waafajiyo ma jirta baan qabaa. Waa marka waxaa dowladda Cabdiraxmaan Yariiso lagu eedeynayaa mudane in ay xitaa ka dambeyso oo la aaminsan yahay maamulada iyo dadka madaxweynayaasha hadda kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo oo carada keenaysa in
qaar kamida ama maamul goboleedka Jubbaland ee Xamadooba uu ka caroodo arintaaba keenaysa la yiri taa wax luga miyay ku leedahay dawladdu? Maya horena ra-iisul wasaaraha ayaa u hadlay u sheegay u cadeeyey inaan marnaba la taageeri karin maaragtay dood iskhilaafsan dhinacna aysan dowladdu marnaba la safanaynin. Ujeeddadu waxay tahay walaanada shirka muhiimka ee ka dhacay Kismaayo muddada socday dhowr jeerna dowladdu ay xubno u diraysay oo baarlamaan ka socda wasiiro ilaa iyo heer ra-iisul wasaare. Ujeeddadeena waxay tahay war shacabka isu yimid sideed habka ugu haboon looga faa'iidaysan karo shirkaas u noqon karo mid miro dhala unbay ahayd muddona maaragtay dowladdii ay arrintaas si maaragtay marnaba kaleexada aysan ka gelin. Ujeeddadeena waxay tahay war ruux badan baa naga qaldamaye waxa kan hadda noo dhiman aan wada hagaajino dariiqa saxdana aan marsiino waa tahay ugu dambeyntii taas ayay tahay dowladdu marnaba ma taageerin. Ugu dambeyntii hadda shirka Muqdisho ayuu ka dhacayaa ayaan maqlay kulliba inkastoo warmurtiyeedka aanan ku arkin Muqdisho si toosa loo abaarayo laleeyahay shirka Muqdisho waa in lasuu keena marka shirkaasi dib u heshiisiinta ma dowlad goboleedka igaad baad la kaashanaysaan xageese ka dhacaya shirka dib u heshiisiinta jubbada jubbooyinka laysuu keenayo? Shirku waa shir dowladda Soomaaliyeed ee hogaaminayso shacabka deegaankeena ay ka wada qaybgalayaan oo dib u heshiisiina igaad haba yaraatee lugna kuma laha mana dhexgalaysa waxay tahay un bacdima in muddo ah la taageeraysay inay nagu taageerto bal inaan maaragtay dariiqaas saxda ah aan marno unbay tahay ujeedadoodii siina waxaad moodaa in laysla afgartay meeshuu ka dhacay dowladda Soomaaliyeed taalla Muqdisho baa hadda la sheegay. Laakiin dowladdu waa aad iyo aad bay u dhegeysanaysaa shacabka deegaankeeda la tashiyo la samaynaysaa la tashiyadaas waxa ka soo baxo iyo goobta lagu dhigayo kow waxaa dowladda ka go-an in Soomaaliya gudaheeda lagu dhigo shir kastoo Soomaali dhexdeeda maaragtay loo qabanayo meel alaali meeshii markaas loo gartana dowladdu waxay kala tashan doontaa shacabka deegaanka markaas ayay dowladdan ku dhawaaqi doontaa insha allah. Waa tahay aad baad u mahadsan tahay injineer Idris oo fursadda aad na siisay adoo jooga magaalada Addis Ababa. Aad baan ku salaamaynaa injineer Cabdiraxmaan Idris oo afhayeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay markan daawadayaal sida aad la socotaan waxaa inoo soo socda wareysi aanu la yeelanayno madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. hase ahaatee waxaan rabaa in aan shir jaraa'id oo maanta qabtay afhayeenka jubbooyinka waa seeraar oo jooga magaalada Kismaayo oo ka mid a maaragtay xubnihii maamul goboleedka Jubbaland ee jooga magaalada Kismaayo ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda iyo faragelin uu sheegayo in dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka loo sameeyey gobollada jubbooyinka, waxaana seeraar uu yiri: maalintii shirkani la bilaabay iyo ilaa maanta waxaa nagu socday dagaal. Dagaalka wuxuu naga imanayey maamulka ka jira xamar ee uu madaxdu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, yaa isku dayayey si dadban iyo si toos inuu nala diro. Wuxuu sameeyey barbagaanta xagga miidiyaha, waxaa la adeegsaday dowladihii iyo beesha caalamka adduunka oo dhan baa been loo sheegay. Waxaa la yidhi oo la adeegsaday la cambaariyey dowladda Kenya oo ka mid ahayd howlgalkii aanu Soomaalka nagu xoreeyey. Kenya waa dowlad darisa sharciga waddanka ku soo gashay, waxay la mid tahay Kenya iyo Jabuuti, Uganda iyo Jabuuti. Waxa marka goolida ka dhigay iyada in la teerga gareeyo Xasan Sheekh Maalin Hayeen buu ka hadlo uu yidhaah qabiil bay caawinaysaan, waxa la fahmi karaya ma aha. Haddii uu masaladaasi dayn waayo wuxuu noqonayaa nin qabiila oo jufa hoosa ayuu noqonayaa. Halkan annaga waxaan kula jirray niman cadow oo la yidhaah Al-Shabaab dagaal, waxaan iska ilaalinaynay inaan dad kale dagaal la galo, waan iska ilaalinay maamulka xamar inaan dagaalamno af iyo addin ma iska ilaalin. Laakiin waxaa moodaa luuqadda aan ku wada hadlaynay way fahmi laayeen, way fahmi waayeen luuqadda aan ku wada hadlaynay, way fahmi waayeen. Waxaan ka soo gudbinay 20 sano ka hor
ayay ku fikirayaan. Waxaan moodaa maskaxdoodu inay caadi u shaqeynayaan oo si waalid u shaqeynayso. Waxaan leenahay haddii miyir qabtaan, waalida iska daaya. Si miyir qabtaan oo la shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed oo la shaqeeya. Constitution-kii la idinku soo doortay waa ka tilaabsateen. Waad burburiseen, waad qabateen, waa xabaasheen. Kismaayo amnigeeda iyo maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, in lagu ciyaaro cidna ugu hibaysan mayno, ka raali noqon mayno. Waan iska celinaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa, cid kasta noocay dooni maa noqoto. Oo fadqalala isku dayo inay Kismaayo ka samayso, waxaan leenahay, waxaa ogaataan, waan tanaasulay, wax fara badan baan tanaasulaynay. arrintaas tanaasulkaasi waa galaabsi nagu yaato, ma yeeli doono. Wixii hadda ka dambeeya, daandaansi iyo fawdo, waxaan u dulqaadan doonaa ma aha. Waxaa la wadaa maalin iyo habeenba, markii miyidihii been laga sheegay, oo dacaayad fara badan raqiisa la sameeyey, oo la isku dayay ashkhaas in laga adeeyo jihalkan, oo ay shaqeyn weyday in si ficil ah dagaal loo xiriyo. Waxaa daliil u ah diyaaradaha lagu soo qaadaya ciidamo halkaa lagu keenay. Niman qaswadayaala oo magaca xildhibaanada sheegay in halkaa keenaya. Waxaa leeyahay nin kasoo beeshi ah kasoo jeegtay u tag, askari yar u yeel, wax u sheeg, xabad rid. Arrintaasu waan ka digaynaa. Wax loo dulqaadan doono ma hadda kadib. Waan ka digaynaa. Shalay waxaa miidiya laga sii daayay oo la akhriyey. Wax ummadda Soomaaliyeed fajisay ku noqotay oo la yaab ahayd. Anaga waxaan dowladda Soomaaliya u yeedhinay muddo badan dowrka aad ku leedihiin maamul samaynta Jubbaland qayb ka qaata. Communique baa la soo saaray, intii aan u sheegayn baa la sheegay. Waxaan lahayn waxaan dowrku yeeshay ummaddiina u soo jeesada. Waa intaa bas. Jubbaland maamul baa laga sameeyey. maamulka laga sameeyeyna waxa weeye maamul adduunku ogyahay buu ahaa intuu soo socday proceska soo maray iyo siduu ahaa cid joojin kartaa maanta oo ilaahay subxana wa tacala kafuurka ahayna ma jirto. Qofku isku daaya inuu joojiyaa waxa weeye Soomaaliya waxaa xal loo gartay constitution-ka federaalka in lagu heshiiyo. Haddii la diido waxa weeye xasbi shaqa qabiil buu noqonaya. Waa tahay kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Seraar oo jooga magaalada Kismaayo oo shir jiraayad ku qabtay afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland oo Kismaayo shir jaraayad ku qabtay. Sida aan la socono, waxaa ku sugan magaalada Kismaayo wafdi isugu jiray xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo degan mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xiriir saasi uuna ka dhexaynin maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba xubnaha dowladda ka socda. Sidoo kalena maanta waxaa la filayay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in lagu wargeliyay markii ay tageen garoonka oo ay doonayeen inay ka dhoofaan in halkaasi aan amnigooda la damaanad qaadi karin. Haddaba maxaa arrimahaasi ka jira? Muxuu yahay mowqifka dowlad ka soo baxay shirkii IGAD? Warbixinteedu ka soo baxay ku saabsan in dowladdu ay heshiisiiso dhinacyada kala duwan ee jubbooyinka, mowqifka ay ka qaadanayaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaan la xiriiray oo aan arrintaasi wax ka weydiiyey. Aad baan u mahadsanahay. Warka ka soo baxay dowlad goboleedka IGAD wuxuu ahaa wafal caadi ah oo la sugayay, waana soo dhaweynaynaa. Sidaa lama ogaadanina wuxuu ahay la doonayo dooshi ay dowladdu ku lahayd sodontii ama bismihii maamul goboleedka Jubbaland, xubin badan anagu noogu yeeraynay inay dowladdu kasoo qayb gasho lana dhammaystiro wixii ka dhib dowladdana reelkeedii ay qaadato. Intaasaan arkayn, waana soo dhaweynaynaa. Waana aad baana lagu qanacsanahay. Waxaa keliyana waxa weeyaan daraso iskuna kolinkaad oo kan shir muddo dheer socday kadib waxaad moodaa inuu marayo marxaladda fiican oo lasoo dhaafay dastuurkii la ansixiyo, calankii, astaantii, madaxweynihii la doorto, ku-xigeenkii. Inta dumarna inay dowladdu shaargarayso oo la walaamo dowladda si loo dhammaystiri lahaa kabacdina ay intaa noqoto. Waa daana usoo dhaweynaynaa.
مدن مدحوين ان وحا كتري ان قدبضا ان ارقو بلاد كايقاد ان لا سمايو شرط بوشيسينا دولتنا يهرموت النقطو ان شركاسينا لدياريو لغونا ديسو مامل مركور كوميل غارة او جبوين كا كتبنا مامل كاسي او اقو والحارو مامل رسمي قدبضا نو عاسا ايان كو ارقني ورمرتياد كيساو ارقتين waxaan ku waydiyay in wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa lagu waday maanta inuu tago magaalada Kismaayo waxaan la yiri wafdigaas waa oo baaqday kadib markii in dhinaciina aanay soo dhaweyn ka helin arinta noocaas ah maxaa ka jira walaal halka wafdiga Soomaaliya waxaan maleeyaa haday yeelayso waan heli lahayn halkeeda waa tahay wafdiga hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee dawladda iyaga een wax xiriir ma leedihiin wax wada shaqeyn ma leedihiin wafdiga halkaa jooga aan fahmay marka wafdiyadu doonayay inay yiraahdaan wadankoodu uu joogi karo ama uu iman karo waa ay soo dhaweeyeen ma laakiin waxaan midayn waxyaalaha badan in ama dadku ku jira ama si uu ay ka waxaan bay laakiin ama wafdiyadu hadda ay walaalaha ay soo dhaweeyeenna wax dhibaato ah ana ka dhacayno inkastoo mushkilada badan ee amniga iyo saarwarkooda ay ka maqan yihiin waxyaalaha badan oo iyaga lafteeda sharafteeda raadiyo maxkamadda ka dib ay ku hadlayaan hadana ana umar oo dhan soo dhawayna waxa sababta anay dad Soomaali muddo diidan ama meel kale u socdaan wax kale sheeganaya nimanin marka een madaxweynaha Soomaaliya maadaama khudbadii uu ka jeediyay een Addis Ababa uu ku sheegay in khatar badan ay soo socoto dhibaatooyin badan aan ka digeynay een shir dib u heshiisiin aan qaban qaabinayna arinta noocaas oo kala ah maxaad ka yeelaysan oo madaxweynuhu wado aan ka yeelanay madaxweynuhu soo iyo shidaal iyo sida abuur sida laga rabo in la dagaan xal iyo nabad iyo ku keen haddii wax la shaqo kara dastuur buu leeyahay constitution ka aan maleeyay in wax lagu kala baxay sida abuur doonayo
لكن يقولون أنا أقول لك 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 ما ترى ترى أنا خطرت بدن اللي شيء عادي هو هي خطرت داعي أنا أقولان خطرت لا إني قطان شفته أن أن مقالة كسمايو دت جوجا أمام مسؤولين جوكتا أو يجون أساسا كلام مدحوين يال قلنا واقعا أي كهاد ليان مركا أن أدو قلت بوشي سين دت كسمايو مسؤول ميال كرتا لكن اسمعني سبعي تقولون كمان عشرين سنين بين عشرين بكرة أنا ما رأيي شعرت وعلى سؤال مني قضاء لا داش الصحبي وحياة الإنسان بعد اليوم يجد يوم الذي تقول في الطائرة أنا من الحين أنا ما كان عارف أنت بدل ما نطلعي بعد ما جبت مع سؤال غير عن طريق هذا الشيء ما عندي أحد أنا مكبر في الشغل كان وعشقي الشغل اليوم يوم اللي روح أنا عارف ما هو هو حل ولا نتوجه. ما دام خلافك حتى ونكلت لحياة ولدة ولبا مدحوينها صومالية رئيس الوزراء أو سجون أحد لي ولي حرير تلفن كامس كده إذا إنها تكو ده حرير تاند كجو ده هذا شان خلافات كده حد ينها. أنا أنت وحنا ضال يا مدحوينها يرد بالبار يرد بالبرنامج يدور ده. وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك وأنا أقول لك وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أنت هذا شوف سوينا إنسان زود على نظام كذي مثلا وعندنا يعني تاسي واحد من المسؤول كذا دواتي وهي كذا أنا عني كذا وحاله شوف عن كذا يعني إحنا دفع سنتين دلوقتي من أصول كذا مسؤول كان بحالنا دلوقتي جاري كذا يعني تاسان كذا مدام مدحوينا إن مدام عسدا لا ده هاي إن مقالة مقدشو مر عن جورد ولا حريني وح ورسوا بحاي أي شيء جيان يعني إن أنن وحق عنا ما وحصل وين عدنا نوفي ذنينن دولة دا قارهان وزيردي يحبنه الربي إنه وذا هذا الإذن لقاتان مركا ما دام أدلة دا دولة ودولة إني هذا أنا يرن تان إيمان السمي حدوك جوابسة العنق ويدينا يا حسن دولة دو وذا هذا الدولة حالة يا لقاعد منه وذا هذا المسؤولين إذا بدأت بلانسكا يطرق السلطة وعلى البلد على صار دولة المسؤولين دولة عدي عملوا عن واحدة ما يصير إذا أنت عندك فرد عن سمين دون ولا عبد الله هو واحد الآن أن يشوف يقول لهم الدستور كاسبر الدولة يصير معه هذا الدراعي يبين جارينا الدراعي فضاب غدا صار عليه كذا ولا شرك حرزني حال ما حصل مسكين يموت ويودبش وروح على قطان واسع يحصل غلط كذا ولا غيرني عدي عملوا عن وحكوا شيء ما نعم لما يصير إذا مرة ولا لما يصير معه إن حنان كان الأول راضي معه شرب عشرة ولا يعني تقدر بزيارين كدورة مصاب يعني غير الدكتور اللي جاب الشيء هنا ما واحد كلام الغادي اللي يعني يرى حالة حالة على يد اللي معناته وهذا الكلام الفضي ما نسي وانا ندور وانا جيت شو كمان تقدر وانا اللي شو كان الشيء وانا ولا علم ولا شيء كلام ما طالب بركة حالة الحين حالة الجديدة وانا عم فيها حالة ودورة ما نسي ما نسي وقاعدين بعدين تعرف المعاد وانا يكرهنا waa tahay daawadayaasha qiimaha leh waxaad daawateen wareysigii aanu la yelanay ee goor dhaweeyto ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa ka horeeyay ee seerar oo ahaa afayeenka maamul goboleedka Jubaland iyo Cabdiraxmaan Yariiso oo asagoo ah ee afayeenka dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya warmurtiyeedka soo baxay iyo sida loo kala aragtay duwan yahay dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ayaan markaan khad ka siinayna insha Allah inta waqtiga yar ka oo nooga harsan barnaamijka waa barnaamij toos ah adigoon waxba aflagaadeynin adigoo si diblomaasi oo hadlaya khadka taleefanka soo gal ra'yigaagu muxuu yahay haddii aad akhrisay
ور قبلات كإيجاد ومنتهي كسب بحي أن أدب وفعل على هاد إن أتسوق شو رأيك هيك اللي بتو سداد ردد وحن أوفر إن أخذك تلفون ك تدك سوماريات دفاع عالم كنقد تعاون يب وأنا جعلنا هاي مركزي هنا هي وأيوة مدحونا سوماليا نوحة وكان لي شركة أورو كمدة وق أفريقيا إيو كي خدك كواد أيان إجينا تيل هاي رادو هلاو السلام عليكم هلاو السلام عليكم ولا المجا عاجي هل كان قصة وعيسو ولا المجا هو محمد حاج بشير هيا محمد إن والله سعدت برنامج كا إن ورئيسيتنا واد دوتي أنا ملاين يا والمتهد كهيا سيدو أركتها والمتهد كسب بحقيقات يسدا وفيان كا يوم دحوينا هجيب الله نقول لجن أبي أذن يا أنا أقول لك السنة لما نروح مع الشيخين إنجنير يوسف أحمد مذوب طبعا وأنا لك السنة وأنا داون هي إن هل أي مرتي ليه هيدول الصوماليات مدحوين الشيخ حسن أيه مدى أكوض شخصي أحان أو أوليه ماشا قبائل باكسو بحية وحانو داون جرني أو عن أمهي مروال بنات نعضو إلي قف دورشو أوصو بحا أما قبل إيوالسكو يستهيكنا محايا لوحا شاكي فدرالكا أيه وطايم اسمعان أيه dad kina sidii hore ma ahan oo waxba la bartay wax walba waa la taansan yahay tilaabo walba oo la qaaday oo mid kor iyo hoos liska ogyahay haye hasa ahate hatan ay waxay imaatay in la dhaha jubooyinka waxa taagan qabaailo sida ay dadkan lug leeyahay hadda madaxweyne kale taa la doortay oo istaagay waa wax ay ka dambeysay dawladda Soomaaliya warmurtiyadka saadu aragtay hadii aad aragtay waxa marka aan leeyahay dawladdan waa dawladdeeni waa iyada jiranjirta ay ku socotay laakiin waxa ka jiraysa waa taay aad baad u maasantahay saaxib waa ku mahad celinaya khadka xiga ayaan fursad siinayna halo assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal magacaaga halka naga soo wacayso wa sayid bashir hoose oo ka soo wacaya Soomaaliya هيا سيدو عركتا ورمرتيد كسوب بحي ايو ورئيسيدي كالدوانا اي اداونيسي ولا بقيسان اي وربحنا لعنو بقيسان اي تي شيخ شيخ عميد بلوغر يكلا افيان انجنير يريسو هيا waa tahay wa dadka intada badan waxay daawanayaan telefishinka telefishinka iyo way kala duwan yihiin iyo taleefanka halo assalamu alaykum halo halo assalamu alaykum waa tahay dadka intada badan na daawanaya inta badan taleefanka iyo telefishinku laba kala yihiin oo waxaad moodaa in codkoodu ay kala tanbeeyaan sida daraadeed qofka soo wacatamaya waa inuu noqdaa qof oo مركزي تلفنك اساقو هايستا هلو السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم خدك سوا خدت بديد ان شاء الله تعالى وانا سوق الواي وحان ايجي دونا بالخدادك دنبه يدو الله سعطان ان انا اوجريو خلاف دحايا مامرولكا ان شبلان احمد محمد السلام محمد وبي يدو ردة جمهورية فدرالكا سوماليا sidoo kale warmurtiyada ay soo saartay in madaxweynayaasha urur goboleedka igad ayaa lagu sheegay in loo xil saaray dawladda Soomaaliya inay xal ka gaarto khilaafaadka ka taagan dhinaca jabooyinka iyadoo markaas cabsi badan laga qabo in ay timaado ay sida ay hadalka u dhigeen in dib ay ula wareegto al-shabaab oo la leeyahay khatarka weyn arintaas ayaa imaan karta hase ahaatee arintaas waxaa diidan oo ka soo horjeeda maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Israa Maxamedoobe oo iyagu taagan in dawladda Soomaaliya ay tahay dawlad faragelin ku haysa maamulkooda sida daraadeed warmurtiyadka hadaa akhrisay iyo hadaa daawanaysay labada dhinacba waa soo wici kartaa taleefanka halo assalaamu alaykum halo assalaamu alaykum waa tahay waxaan u maleynayaa cilad xagga taleefanka inay jirto مدام أن أركي دد بدن أو سو عتمية هدنا أن نسبق لينن سيدا دراد إن
waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkaas soo gabagabayn doono oo aan u fasaxayna dadka bal inay ra'yigooda ka dhiibtaan. hase ahaatee mar haddii telefoonku aad moodid in xoogaa cilada ay jiraan, waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkii halo wasalaamu calaykum. halo wasalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxmatullah. adoo si tartiiba u hadlaya telefishinkana iska gaabinaya, haye magacaaga. walaal magacaygu waa sayid cali ismaan gobol galgudi. haye bal hadda see u aragtaa warbixintii soo baxday iyo khilaafka iyo hadalladii kala duwanaa oo ay jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinaca maamulka Jubbaland? waxaan u arkaa arrintaas waan daawanayay afhayeenka dowladda iyo ninkan madaxweynaha axmed madobe iyo ninkan afhayeenka seeraar. marka aniga waxaan u arkaa arrintaas waa arrin laysu mashquulinaya arrinta arrimaha haa telefishinka iska gaabi. hadda see wax u maqla haddaadan telefishinka iska gaabin haddaadan telefishinka iska gaabin waxba maqlaysid. waa tahay khadkaasina waa go-ay insha allahu tacaala barnaamijkii daawadayaasha qiimaha lahow aanu ku gorfeynaynay arinta warmurteedkii kasoo baxay urur goboleedka igaad madaxweynayaashoodu ay soo saareen iyo weliba wareysadii aanu la kala yeelanay afhayeenka dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya injineer cabdiraxmaan yariisow. waxaan kaloo ka hadlay arintaasi seeraar oo ah afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaynu wareysanay. daawadayaal waxaad ka daawan kartaan barnaamijkan cidda uu sheegay websaiteka www.dhacdooyinka.com iyo weliba youtube.com/somalichannel. daawadayaasha qiimahalow waxaan u mahad celinayaa maxamed yare oo ah farsamayaqaanka barnaamijka inoo daadahaynayay. waxaana idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo ammaano alla iyo ismaqal dambe oo xiise leh.